Golaha nabadda iyo midnimada umadda Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida ayaa baaq nabadeed ka soo saaray colaadda ka taagan galbeedka City ee deegaanka Soomaalida, taasoo u dhexeysa walaalaha Soomaalida iyo canfarta. Golaha ayaa sidoo kale shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan shacabweynaha dalkan Itoobiya ugu baaqay in loo gurmado shacabka galbeedka City, kuwaasoo la daalaa dhacayo colaado iyo abaaro isugu biirsaday. Waxaan isugu kinyeelnay xaaladaha deegaanka iyo dalkaba ka jira inaan wixii goluhu uu ka wada hadlay inaan idinla wadaagno dhibaatooyinka iyo shaqaaqooyinka ka socda galbeedka City inaan annaguna ka wada hadalay. Waxyaalaha ugu badan ee ka wada hadalnay waxaa ka mid ah in shacabka xaggaa lagu laayay ee Soomaaliyeed ee cundhuftu iyo garbaciisi iyo aagaa leh siiba caddayntu lagu laayay inaan cambaarayno dad shacaba oo birima geyda ah lagu gowracay wax ka xaaraana oo dagaalkii labaadee adduunka ah ugu dambeysay in dad la gowraco ayaa ka dhacay meesha. Taa aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa. Waxa weeye dadkaas abaarna way ku jiraan, dhibaato badanna way haysataa, dagaal baa haysta, col iyo abaar baa isugu darsamay. Degmooyin badan oo deegaankeenna oo baaq xoolo iyo lacagba ugu deeqay baa jira walaalaheen. Shacabka Soomaaliyeed ee deegaankeenna iyo shacabka Itoobiyaanka ah waxaan ugu baaqaynaa dadka tabaaleysan ee abaarta iyo colaadu isugu biirtay in cid walba oo gargaari karta ay gargaarkeega u fidiso. Waa dadkiinnii, waa ehelkiinnii, maantay u baahan yihiin inaynu garab istaagno dadka gobolka galbeedka City degan. Ugu dambeyntii, golaha midnimada umadda Soomaaliyeed ayaa warmurtiyeed iyo baaq nabadeed ka soo saaray colaadda ka taagan galbeedka City. Waxa ayna sidoo kale xukuumadda federaalka dalkan Itoobiya ugu baaqeen inay ilaaliso shacabka Soomaaliyeed ee ku nool galbeedka City naftooda iyo maalkoodaba. Qodobka ugu horeeya ee golaha nabadda iyo midnimada Soomaaliyeed wuxuu halkan ugu tacsiinayaa guud ahaan dadkii ku waxyeeloobay galbeedka City inta dhimata Allah u naxariisto, ilaahayna guud ahaan samir iman haynaga wada siiyo. Qodobka labaad, golahu halkan wuxuu ka cambaaraynayaa dhacdada foosh xumeed ee dilka dhaawaca iyo barakaca lahayd ee ka dhacday galbeedka City, gaar ahaana magaalada Cadhaytu ee ay geysteen ciidanka gaarka ee deegaanka Cafarta. Qodobka saddexaad, golaha nabadda iyo midnimada Soomaaliyeed wuxuu halkan baaq ugu dirayaa shacabka deegaanka Soomaalida inay gargaar bani aadanimo la soo gaaraan walaalahood ku barakacay dagaalada ay Cafarta ka wado galbeedka City. Golaha waxa uu sidoo kale u mahad celinayaa dowladda deegaanka Soomaalida, xeerarkeeda kala duwan, iyo shacabka isxilqaamay ee gargaarka hore ugu fidiyey walaalahood ku waxyeeloobe galbeedka City ee abaaraha iyo colaadda saameynta ku yeelatay. Qodobka afraad, golaha nabadda iyo midnimada Soomaaliyeed waxa uu ku baaqayaa in dhibaatooyinka soo noqnoqday ee ka taagan galbeedka City lagu xaliyo wadahadal iyo nabad si loo gaaro xal waara oo ay ku wada noolaadaan walaalaha Soomaalida iyo Cafarta deegaanada ku wada nool. Qodobka shanaad, golaha waxa uu mar labaad cambaaraynayaa heshiiskii darada dhacay kadib inuu dhacay dil iyo boob ay geysteen ciidanka Cafarta maalintii shalay ahayd. Waxaan dowladda federaalka iyo dowladda deegaanka Cafarta ugu baaqaynaa inay falkaasi cidii geysatay sharciga hor keenaan, isla markaana shacabka ku nool garbaciisa Cadhaytu iyo Cundhufo iyo guud ahaan galbeedka City nabadooda la sugo. Qodobka lixaad, ugu dambeyn waxaan soo dhaweynaynaa heshiiska ay gaareen labada deegaan Soomaalida iyo Cafarta ayna goobjoog ka ahayeen dowladda federaalka Itoobiya. Waxaa xusuus mudan in hadda ka hore la gaaray heshiisyo noocan oo kale ayna dhaqan gelin kana socon waayeen dhanka walaalaheen Cafarta. Haddaba waxaan ku baaqaynaa in la dhaqan geliyo heshiiskii darraad ay gaareen labada deegaan. Dhanka iyaga Soomaali ahaan waxaan ballan qaadaynaa inaan hirgelin doono go'aanadaas ay gaareen labada deegaan iyo dowladda federaalka. Ugu dambeyn, dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa in la dhaqan geliyo dhammaan go'aanadii labada deegaan darraad la gaaray. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ismaaciil Yaasiin, Star TV, Jigjiga.